kulan wanaagsan halkani waa RTN magacaygu waa intisaar saalax xuseen ku soo dhawaada warka telefishinka RTN qodobada ugu waaweyn waxa kamid ah madaxweynaha dowlad federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka madasha dhaqaalaha Afrika ayaa madaxda Afrika ugu baaqay inay u furan tahay maalgashi ay ku sameystaan Soomaaliya hadalla badan oo looga soo horjeedo ayaa ka dhacaya hadalka uu sameeyay Trump laakiin waxaanu naqaanaa gaaladu wixii ay qaraar ka dhigtaan de inay furiyaan ba isku dayaan mid ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaan gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay go'aanka madaxweyne Trump ee markaasi uu sheegay inuu u aqoonsaday Qudus caasimadda Israa'iil dowladda Masar ayaa 50 oo dawo ah waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir wararka caalamkana waxa ka mid ah golaha amniga ee qaramada midoobay oo kulan degdeg ah isugu yimid kaas oo ay uga hadlayaan arrinka ku saabsan magaalada Qudus